انا صلاح يا جمال شغال وين اشتغل عندكم كونستراكشن كمباني يهم الاحد دي هو اللي ان كاستمر كان اشتغل ده دمانه مده الصوماليات ان احنا نقول بشارين يا دي هاي قد يقول صلاة البلاد من دونها دي هاي قد يقول ان لوضع بشان لوضع بشان تطنات انقو قاعد دورا نيروبي ان انا نقول كعت من هم دي هاي قد يقول طلق يوروب سيدا فينلاند سويدان نوروي هولن يدرك انجليزكا تاسور الله لباتنك اكتوبر سان قياسي ما ان شاء الله تعالى انقل لكم من دونا دمانه مده الصوماليات يا معاميش كان كان اشتغل ضعيفكم كونستراكشن كمباني halkaan sanad ku gudoonsan doona insha Allah customer-kayga gaarkaana jeesado insha Allah sharafiyo taas shirkadana soo shaqeeyay macaamiisha gaarka ah warbixin iyo waxyaabo cusub iyo service cusub oo nagu soo bandhigi doona hadii la ka dhigo sketch wall time ka ama guyo golf kasta oo ka mid ah dalkan loo soo sheegay dalka Yurub waxa kala socon doonta hadii la ka dhigo page-ka shirkadda iyo bimiga kale ee TV-yada iyo qaybaha kale ee warbaahinta halkaan isku soo sheegi doono marka ku xidhnaada page-ka Ifcom Construction Company ee YouTube-ka iyo Instagram-ka ee ii sheegay ee Facebook-ka shaqada halka sanad isku sheegi doona qaybaha kala yidhin keenin doonaan marka waxaan soo sheegi doona waxaan soo sheegi doonaa dilaaga dhigo dal walba maalintan ku beeganahay goobtan ku qodanayna kulanka iyo saacadan qaban doona dilaaga dhigo marka waxaan mar labaad leenahay dhammaan umada Soomaaliyeed iyo kasta marka gaar ka ah ee ku soo sheegay kabari lagu xidnaada waxaan jeedinayaa insha Allah inaan soo noqono caafimaad qab inaan isu gudbin doono service badan iyo xog badan oo ku saabsan dalkeenii hooyo oo ku farxi doontaan service ka soo gali jirteen socodka dheer aad iyo tigidada iyo maxay soo dariiqa dheer oo jirteen dalka waxaan idin sheegnaa in Ifcom Construction Company insha Allah ta'ala la joogto October 1st October ilaa 5 October inay joogto dalka iyo dalka Yurub insha Allah waxaan soo sheegi doonaa tal walba maalintan tagi doona iyo goobta iyo saacadda waxa la socon doontaan page-ka shirkadda iyo bishajka kale iyo TV-da kale aad idin soo sheegi doonaa hadii la ga dhigo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan idin sheegayaa سيمات في عام يكون من السنة الورقة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.